waxa maanta uu iska hor imaad uu ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Iska hor imaadkan ayaa waxa uu dhacay kadib markii uu dhashay khilaaf dhanka maamulka ah. Xarunta degmada ayaa xabad ka bilaabatay ilaa dagaalka uu ku faafay waxyaha ay degmada ka kooban tahay. Waxa dagaalkan uu dhaxmaray ciidanka booliiska ee degmada Kaxda ee rag huweysan oo sheegay in gudoomiyaha uu ku kacay arrin sharci darro ah. Waxay ku eedeeyeen maamul xumo, awood sheegasho iyo sidoo kale boob. Waxaa muddo istaagsanaa isu socodka dadka iyo gaadiidka iyadoo guud ahaan la xiray goobihii ganacsiga. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo sheegay in sidii loo soo magacaabay gudoomiye Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan in degmada ay gashay xaalad jahwareer ah, dagaalna ay daris la noqotay. Waxay codsadeen in gudoomiyaha gobolka Banaadir in arrintan uu soo fargeliyo. Waa laga yaabaa in dad badan ay u fisirteen inay labo beel ku dagaalamayso. ما جرتوا واحد لبا بيل اه او دقمة دا اسكواشت واحد اسكواشتو ما ملك الدقمة دا او اوهر اي قدوميها اي دادك الدقان كعيا السيستان عبد الله يوا اقنا شغا او كوفي عيا واجرتا واتا شغا او كوفي عيا عبد الله يوحو قصة وقال مارك هوري تاير شدو اي شوشل ميديا تيك توك اي فيسبوك وقصة وقال مارك الدولد دي حاسي الشيخ محمود ومدحوينا ويهي قوبرناتورها او ويهي مداله ويقاني عبد الله شحاس ماشو كوفي عيا وحالينا عبد الله هو أكتين ماشي يكون في عيا عبد الله ماشي يكون في عيا جيا أنا وكل راح جرى ساكي أو كنا بدونينيا أو ومد الصومالي يقول حيا أيا وحال يقول رب الله بي قدوميها عيد كيس وحبت يقول رب الله بي دقمة نحدين دقمة نحدين وحبت يقول رب الله بي رجي سراكيشة هاي السعودية عيد كودي وبرناك يسكت تاجر وحبت يكون بالله بين حان دوني نامركا ماشان وحكى السعودة هدان لسوف رجل دولة ينسوف رجل arintii laas aan waa ka sii darnaahay marka waxaan codsanaynaa maadaama aan nabadoonadii mashaaikhda nahay meeshaan dawladdu inay soo fargeliso shaqaaqada ka jirta iyo dhibka ka jirana ay fiiriso mansab kasta iyo meel walbana nimba leh nimbaana gogol ay u tahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad gudoomiyaha gobolka Banaadir u sheegaynaa ninka la yiraahdo Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan laba bil ayuu magacaaban yahay labadaas bil degmadan waxay gaartay in qoryo la isku qaato oo la isxabadeeyo asaas sababay taasi markaan ka soo gudbo annaga haddaan nahay beesha loo bage wax xuquuq ah oo degmadan aan ku leenahay oo ilaahay uuntay oo haddeer aan haysano ma jiraan sheekh yuusuf horaan kuugu sheegnay mar labaad aan kuugu celiyaynaa wax xuquuq aan degmadan ku haysano oo ilaahay uunta ma jiro gabadhaasa ugu dambeysay oo darraad nagula dulmiyay oo maantana dagaalka ka dhacay waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa gudoomiyaha gobolka inaan helno xuquuqdeenna kadib magacaawistii gudoomiyaha cusub ee degmada Kaxda waxaa dhacay shaqaaqooyin dhowr ah iyadoo ilaa haddana uusan soo kala dhexgelin maamulka gobolka Banaadir Abshir Cabdullaahi Amiin Universal TV Muqdisho